Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya Saadiq Abraha oo warbaahinta u waramay ayaa sheegay dagaalkii TPLF lala galay inuu soo dhammaaday, hawsha harsanna ay tahay hoggaanka TPLF la soo qabto si sharciga loo horkeeno. Sabtida beri ah ayaa noqonaysa maalintii toddobaad ee xilliga ay dowladda dhexe ee Itoobiya ku dhawaaqday ciidamadeeda inay la wareegayso caasimadda Tigreega, halka hoggaanka TPLF ee dhuumaleysiga ku jira ay sheegeen inuu dagaalku weli soo afjarmaynin. Gudoomiyaha jabhadda xoojinta shacabka Tigreeg ee TPLF Debogshan iyo Sheikh Gedwa oo ah xubno sarsare oo ka tirsan hoggaanka TPLF oo telefishinka Tigreega maalintii shalay ahayd ugu waramay, waxa ay sheegeen dagaalku inu soo afjarmaynin una soo afjarmin. Hase yeeshee, wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda Saadiq Abraha waxa uu sheegay awoodda TPLF ay waqti xaadirkan ku sugan tahay in ay ahayd mid dagaal ku sii wadi karto ciidamo u dagaalamaya iyo hab ciidamada u dagaalamaya iyo hub culus oo ayna ku dagaalameen, mid aysan haysan taageerayaasha shacabka sida oo kalena ma haystaan. Toddobaadkii la soo dhaafay, ciidamada dowladda Ethiopia markii ay qabsadeen magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Tigreega, hoggaanka TPLF waxay iskaga baxeen caasimadda Maqale iyaga oo sheegaya inay dagaalkaasi sii wadaan. Dagaalka ay ciidamada dowladda ku qabsadeen magaalooyinka Maqale waxaa kasoo baxay warar sheegaya in dad rayid ah wax ku noqdeen, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu baarlamaanka dalkaasi la hadlay oo uu sheegay hal qof oo rayid ah inaanu dagaalkaasi wax ku noqonin. Saadiq Abraha oo ka hadlay amuurahaasi waxa uu sheegay dowladdu inay dadaallo aan yarayn ugu gashay waxyaalaha dagaalkaasi kasoo gaadhi kara shacabka rayidka ah, sidaa darteedna ay jiraan dad rayid ah oo dagaalkaasi waxyeelo kasoo gaadhay. Dagaalka deegaanka Tigreega ka dhacaya waxa uu ahaa mid shacabka iyo kala dambeynta lagu soo celinayo oo lagu ula jiro xoogaga TPLF, balse ma ahayn mid shacabka deegaankaasi lala galay, ayuu yidhi. Hoggaanka TPLF waxay marar badan ciidamada dowladda ku eedeeyeen shacab rayid ah oo aan hubaysnayn inay waxyeelo u geysteen.